assalaamu calaykum kusoo dhowaada barnaamijkeennii wax ka ogow waxtarka caafimaadkaaga. maanta barnaamijka waxaan uga hadli doonaa waxtarka ay caafimaadka u leeyihiin biyaha. sidaan wada ogsoonnahay, biyaha waxaa laga rabaa qofka bini'aadanka inuu jirkiisu 3 meelood 2 meel inay ahaadaan biyo. sidaa darteed biyuhu waa tiirka koowaad ee caafimaadka qofka bini'aadanka. biyaha waxay noo taraan waxyaabo badan, waxaan u adeegsanaa waxyaabo badan, balse ma ogtahay inay caafimaadkaaga qayb weyn ay ka yihiin biyaha? haddii jirkaagu uu noqdo biyo la'aan ama uu qallalo, waad ogtahay inay jirkaaga u fududaanayaan inay ku dhacaan xanuunada badankooda ama uu difaaca jirkaaga u yaraanayo. sidoo kale waxaan kuu sheegayaa 3 qaybood oo ka mid a jirkaaga oo aan shaqayn karin biyo la'aan. midda koowaad waa dheefshiidka calooshaada, kaas oo aan shaqayn karin marnamo biyo la'aan. marka haddii aad cunto cuntid, waa in aad biyo cabtaa kadib si uu dheefshiidkaagu u fududaato inuu shiido wax badan. midka labaad waa kelyahaaga. haddii aadan biyo cabbin, kelyahaagu ma shaqaynayaan, kadibna way kaa fadhiisan karaan. midka saddexaad waa maqaarka jirkaaga. haddii aadan biyo cabbin, jirkaaga wuxuu noqon doonaa mid u sahlanaadaan inay ku dhacaan xanuuno fara badan, ama uu dhidid ka imaan waayo, kadibna ay xirmaan dulduleelada jirkaaga, kadibna saas uu kugu dhaco xanuuno